gudoomiyaha beelaha weeye degdeganada Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku aadanaan heshiiska Soomaaliland ay la gashay shirkadda DP World ee maalgelinta degdegga magaalada Berbera. Gudoomiyaha ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya isagoo ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisa kasta oo hormar iyo heshiis ay dalka adduunka ay la geli karta waan hormar jamhuuriyadda Soomaaliland u soo korortay. Madaxda Soomaaliya in ay noqdaan kuwa dhibaato ooga oo mar wasiir soo diraan dahar yimaada dagaal ka dhaco oo dad wiil Soomaaliyeed ku dhinto, af Soomaali ku hadlay muslima ku dhinto, mar ay dhahaan heshiis ma geli karaan, ummadda hormarna ma gaari karaan, ay hor istaagaan, waa aqoon darre. Ma ahan halkii loo mari lahaa iyo aragtidii laga qaada lahaa jamhuuriyadda Soomaaliland in la cadaadiyo, ma ahan halkii wadahadallada loo mari lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba arrinta ka noqdeen hana ka fiirsadeen, waana mas-uuliyad darro in loo fakaro ayadoo tii ay joogeen aan ognahay nabadgelyadeeda sida ay tahay. Siyaasiyiintii la tartantay guryaha lagu weerarayo, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ahaa ninkii guriga loogu dhacay oo shan ruux ku dhimatay, waa dhibaato aan ognahay in dowladdu balcad iyo afgooye gaari karin ayse gaarsiisanayn Soomaaliland oo nabadgelyo ka jirto oo nabadgelyo la taabo kalo geeska Afrika. Meesha ugu nabadgelyada fiican ay tahay in la yiraahdo heshiis ma geli kartiin ama laysoo hortaagaa ma ahan mas-uuliyad dowladihii dowladaha ka madaxweynayaashii ka horreeyeen heshiis iyo arrin noocaas oo tilaabo noocaas ma qaadi jirin taariikhda ku xusaysa. Waxaan leenahay arrintaa dib uga fiirsada, dibna uga noqda, hana ka hor imaanina horumarka dal asagu iyo dad tashaday horumarkooda ka hor imaanina leenahay arrintaas aad looga fiirsado. Reer Soomaaliland waxaan leenahay dulqaad baa laydinku yaqaanay, dulqaata ma jirta cid ku xadgudbi kartay, cid weerari kartaa midna ma jirte. Mana ahan wax xasaasiyad kaca oo dareen ummadeed kacinaya in madaxweyne qof sheeganay iyo mas-uul ra-iisul wasaare inay ku hadlaan. Aad baan wax u nahay arrintaas. Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Soomaali News TV, Burco.